السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، السلام دمانا صحاب تقالية من الولبود الدين كجوكتان سود واد سود واد اكسود واد الشانل كا ولا شيء مع موانو ايه مركلة ما شاء الله واسوي ديني سين امرينا صفكو هر الرقا فرقية محاجره ما شاء الله وايد سلامي انا اديك قصر سيان جعلها انا اديك فرح سيان جعلها هاي ميل والبو ادون كجوكتين وايد سلامة اصحاب تجانل كاكو عصب سبسكرايب كنو سميسي thank you so much سور دوادة ما شاء الله هذا ايدي سلامة يا ميل والبو ادون كجوكتان وحا ايدي رجينا بش بش يا برواقو عافمات على سوكو بكرنا ايدي رجينا يا welcome welcome أصحابتي هور إذن كان سيدو كلا وإذن سلام مايا سور دوادا كو سور دوادا قول كا برنامج كا ما شاء الله قول عصوبة نوصو بيري ولي رادو نسوريسي ولا لها وواتساب جروب وحاكسو قلي كرتين لنكا فيسبوك ما موانو وانو أسيغان كو سور دوادا واسكو ريسانينا إن شاء الله فيسبوك هدا تكتان وحيالو برغرام عن كحل دون عاوة بيكي كدن بيه فايف qolkii suuraysiga walaalaha aan ka hadli doono marka programkan wuxuu ku yaala waa YouTube marka waa link aan meesha soo dhigay ama YouTube channel aan soo xambaaray waay luqadda Englishka ku baxaya wax badan saan moodnay maaha marka channelkan waxaan uga hadalnaa waxyaabo badan oo dadaal iyo dabiib ah ku soo dhawaada waxaan ka hadalnaa cuntooyin wanaagsan asxaabti dii jirta maam waana codkaaga ma maqalno horta codkayga maanta waa see mic cusub isticmaalo ya masha Allah marka hada okay yahay adinka idinka rabaa xagga commonka idinka jeegareenaya insha Allah channelkan nafaqa uga hadalnaa waxyaabo kale oo arimaha bulshadana waa uga hadalnaa marka madama nafaqa ka hadalno nafaqa fiican Allah nasiyo cuntadii naftirkeedii yaab loo yimid ba maanta waxa ka hadlaynaa aloe vera geedka dacarta ee Soomaalida u taqaano aloe vera iyo waxtarkeeda aloe vera waxtarkeeda markay noqoto ku qurxinta jirka isla maalintii la arkaa ma soo daahays sheekadeeda soo walaalaha jecel inay sheekadooda hore u helaan soo nafaqo celinta jirka aloe vera wax badan ay leedahay zinc iron potassium calcium sodium wax walba oo nafaqo oo jirka u baahan yahay oo ku kala wado howlahooda howlihiisa ku kala wato way leedahay dhadhankeeda ma xumo laakiin ciladay leedahay ciladaha waa idiin soo wadaa marka insha allahu khayr ciladaha lagala kulmo aloe vera yes waa arki doontiin ciladaha laakiin waxtarka idiin soo hormarinaa aloe vera haddii tahay organic absolutely waxaan qabaa in nafta lagu dabiibo masha allah lama soo koobi karo waxtarkeeda anfacadeeda benefit keda ma la soo koobi karo rag iyo dumar dhalaan iyo qof weyn intaba way u fiican tahay masha Allah aloe vera plant waa geed plant wuxuu waxtar u leeyahay jirkaaga gudihiisa soo rare cholesterol oo dhan dadka qabo dhiig subaga masha Allah masha Allah wuu nadiifiyaa dadka macaanka qabo oo diabetic ah asna wuu u fiican yahay reer dhiig karo dhan u fiican yahay jirka dhan oo detox ku sameeya problemada lagala kulma waxaa kamid ah hadaad dhuuban tahay oo aloe vera isku dabiibto inaad sii dhuubatid madama fatka uu ka saara jirka fat hadii laga saaro jirka maxaa soo harayo jir dhuubana soo harayo marka walaalaha inay is dhuubaan jecel aloe vera hadii loo hagar baxa waaya hal maalin cabe carar maaha wa hadaa u hagar baxdid oo wiigii mar ama laba ama saddex qaadatid hal koob leh hadaa maalinti qaadatid hal qaada waaye hal qaado aloe vera gel ah ama cabitaan laga sameeyaa jiro reer UK oo kale waxaa ka gadan kartiin Holland & Barrett online waa laga gadan karaa hal qaado ama laba qaado oo cabitaankaas ah oo biyahaas ah cabitaan ku dhaxqasanay ama smoothie ku dhaxqasanay wax dhadhan iyo ur iyo waxa dareemaysid malaha adaarta biyo cad ah ku dhaxqasan kartaa marka waxtar aan la soo koobi karin oo aan la soo koobi karin oo jirkeena u leeyahay aloe vera marka insha allahu khair isku dabiiba laakiin jirki u fiirsada aloe vera hadda timihi marinaysid quruxda timahaaga u fiirso
hadaa korkaaga marsanaysid u fiirso quruxda korkaaga, isbedelaa kugu imaana. Alavero hadaa isticmaashid isbedelaa imaana. Marka isbedelkii markuu kuu imaado waa inaa ogtahay. Marka waxa qorta marka idinle waxay tahay meelaa ka bilowday waxqabadkaada iyo isbedelkaaga, so inay kaaga daray sheygii iyo inaa ku roonaata saa u ogaatid, fadlan u fiirso jirkaaga. Marka aloe vera plant wadamo badanaa ka hadleen, luqado badanaa loogaga hadlay, af hindi, af carabi, af sawaaxili, af luuqadoo dhan, maanaa soo koobi kara inta luuqad adduunka jirto. Waxa ay ka qoreen fiiri bal, article badanaa laga qoray, dadka daneeyo waxtarka cuntada. Okay, wax badanay ka sheegeen. Marka asxaabay, wax kasta ood ogaanaysiin ama qofka maqasheen, waxaa idila jeclahay health benefitka of sheygaas inaa xor u tahay. Xorriyadda waa muhiim. Si independent marka ugu faraxdid sheyga way ku fiican yahay. Haddaa xataa cilad kala kulantid, waa ogtahay adigiyaa ma aragtay sidaada kale u xanuunsan ama cilad kale adiga ku haysato. Laakiin sheygan dad badan inay ammaaneen oo dhaqaatiir ka hadleen, dietitian badan ay ka hadleen oo jaraa'id badan laga qoray, waa ogtahay. Laga yaabee shay si kasta loo ammaano inuu haddana adiga kuu daranya, waa inaad jirkaada u garaabi kartaa. Waxaadan adiga wax ka fahansanayn horta weligaaba ha isku dirqinin, ciddii la rabaa ka hadasho. Waxaan isku sheeg waaye, waxa la isku sheegaana wax kale maaha inaa adiga faa'iidid iyo inaa adi aqoon lahaatid. Marka wax walba oon soo sheego, oon caawi biri soo sheega, waxaa iiga sii fiican inaa adiga fahansantaa micnihiisa. Mararka qaarkood waxaan adiga waxtar ku laheena isku murjine. Waxaa leedahay la sheega sidaa heli lahaa caafimaadkayga oo dhan albaabadu iiga soo gala. Sheega wuxuu kuu yahay ma ogid, kuu daranaa ma ogid, kuu fiicanaa ma ogid. Marka inaa Ilaahay barino, inuu Ilaahay noo daaweeyo, inuu waxtar noo leeyahay sheegii waa muhiim. Adigiina inaad taqaanid hababka loo isticmaalo, cadada laga isticmaalo, ilaa inta la wado. Sheygii waxaan jeclahay inuu noqdo shay oo member ka ah familygaaga, jikadaada inuu member ka yahay, inaad sheygan waxtarkiisa aad taqaanid. Haddaa xanuunsan tahayna, waxyaabaha la isku dabiibo oo jirkaaga waxtar u leh inaad taqaanid. Dadka qaar jacayl ay u qabaan aloe vera way beertaan, backyardkooda ku beertaan, waxyaaba yaryaro waxay ku ridaan caagag yaryar, gurigayba ku quruxsadaan, koonayaalay guriga ka dhigtaan. So jacayl loo qabo waa waxtarkiisiyaa la arkay. Marka la isticmaalana jirkaaga isbedelaa ku imaanaa. Marka siyaabaha loo isticmaalo lama soo koobi karo. Qurxinta oo kale, kareemooyin badan oo lacag badan laga siiyo, aloe vera juice ku jiro. Laakiin haddii lagu sheego aloe vera gel oo toos geedka uga imaada inuu 1,100 jeer ka fiican yahay kariimkii lasoo qasqasay. So kariimkii ma aaday sida geedkii aaday, geedkana soo gadashadiisa wax badan maaha. Asoo diyaarsan oo soo baxay oo maaragtay diyaar ahaba laga soo gataaba meelaha dhirta laga gato, ama adaaba beeran kartid oo siidkiisa lagu soo diraaya online laga gataa. Marka sheygan wanaagiisa hadday ummadu ogtahay, wax badan layskuma lagooyeen, dawo badan lama raadiyeen. Sheygan aloe vera wuxuu kamid yahay waxyaaba aada u fara badan oo aniga waxaan shaqsiyan qaatay oon isku dabiibay uu kamid yahay. Waxtarkiisana waan arkay, adinkana waa idila jeclahay. Qaarkiin amshoor aloe vera waa taqaaniin, ama dacar waa taqaaniin, magacyo badan uu leeyahay. Marka muhiimadda waxay tahay waxa lagu sheegay oo waxtarkiisa ah inaa isla wada aragno. Sheygan waa shay loo qaadan karo distresska, hurda la'aanta, macaanka, dhiikarka, caloosha ku taagan, naqaska iyo gaaska kugu jira gudahaada. Waxaa loo qaadan karin malaha. Waa ha socota sheekadiisa, sheekadiisa ha socota. Waa sheygan wuxuu kamid yahay cuntooyinka aan sida qaaska u ammaano. Lama wadi karo mar walba, waa ogahay. Ciladihiisa ama ciladaha lagala kulmo ayay kamid tahay waxyaabaha qaar. Haddoo wax walba kaa anfacayo oo cudurada kaa difaacayo, dhiigga kuu nadiifinayo, oo calooshii musqusha kuu nadiifinayo, oo dadaal wax walba qayb ka qaadanayo jirkaaga, haddana aan mar walba la wadi karin, maxaa keenay? Mararka qaar waxaa mar walba lala wadi karin haddaad tahay qof haweena oo uur qaado. Inaad muddo bareeg ka qaadato ilaa beebiga ka dhashid waa muhiim. So saas awadeeda ma la wadi karo. Sida kale oo aan loo wadi karin waxay tahay haddaa shaqaale tahay ood meel ka shaqeynaysid, bulsho aad dhexgelaysid, sheygan marka la qaato
muddada ugu horeyso runtii looma bogin. Okay, waayo gaaska kugu jiro soo saara, marka gaaska intuu geeyna laba meel ka saari karaa, afka iyo qaybta dambe. Soomaalina labadaba ma jeclo. Okay, soo markuu gaaska kaa nadiifinaa, kama nadiifinaayo gaaska inta yaroo calooshaada soke stomigaaga la taalo, xibnaha oo dhan oo ka nadiifina. Maadaama xibnaha dhan ka nadiifinayaan, wacdaro badanaa meeshaas ka dhacaya. Marka soomaalida intii aan u sheegay ee ka kala carartay, riisanka ay uga carareen waa gaasku soo saaray, wax kale maaha. Way ka xishoodeen basically. Okay, arrinka kale waxay tahay oo looga cararayo aloe vera, wax kale ma aha. It's just too good to be true. Waa wax mar isleedahay, waxba ma kaa qabanayo. Hadda gabdho dhuudhuuban oo qaateen way ka carareen, because 5 kilo waa ka dhacayo within a month. Marka kiilo badan hadduu kaa ridaayo, waa dadka u hagar baxay, means dadka sokorta dhaafay, keega dhaafay, wax kale dhaafay. Yes, dadka macaanka qaba xataa wuu fiican yahay inay sokorta kaa dhacdo, laakiin ma aha. Haddaad qaadatid khudaar badan oo aloe verana kamid yahay, maybe inay sokortaada dhacdo, laakiin si natural u dhacda maaha, si hal mar ay dhacda maaha. Marka aloe vera haddaa qaadatid, monitor badan waa inaa u lahaataa jirkaaga, khaas ahaan haddaa macaan leedahay. Okay, so dadka qaatay ee ku dawoobay ee ilaahay daawo uu ugu daray way ku dhexwaasheen, guriga dhan aloe vera plantay soo dhigeen, familigii oo kamid noqday. Ilaa intay isticmaali karaa dadka dhaho, inta badan sheyga ilaa intay wadi karaa. Sheygan waa natural, waa haddaa si natural u qaadatid ogaada, maadaama hadda cuntada jeclaan jeelka gudaha ku jira le waa not qaybta kore cagaarka inaa cuntid. Okay, qaybta cagaarka oo skinkiisa ama maqaarkiisa waa poison, laakiin jeelka cad ee jiijiid maayo ee gudihiisa ku jiro ayaa la isticmaalaa. Maalinta isticmaashid aloe vera, isla maalinta musqusha waa gelee caloosha. Marka waxaa dhib jiro oo walaalahuna ay ka cabaadeen gaaskan tirada badan le ee kaa imaanayo, iyo saxaro isi soo urursanayso oo gudaha ku jirto, oo markay soo baxayso wacdaro dheer kugu dhigayso darbiyada haabane, waxaas iyadoo yaryar oo cadcadahay kugu jirtay. Laakiin aloe vera markaa qaadatid, haddaad cunto fiican oo maarata digire iyo waxaasna aa qaadatid, dadka ma wada arkaan, laakiin dadka qaara arkaan inay kasoo bixi weyso saxarada, maadaama ay isu soo urursanayso, and that is a big problem. Soomaaliyana waa ku arki jirteen umaleyna, ilmaha digiraha qaato iyo dadka maarata masagada qaata inay saxaro kal xawaashi la eg ay kasoo bixi jirtay. I don't know say ugu soo bixi jirta, laakiin somehow way kasoo baxdaa, ilaahay kasoo aruuriyo. So saas aawadeeda, eer fara badan oo aad ku qaracanto iyo saxaro isu soo aruursato diyaar u noqo aloe vera markaa u hagar baxdid. Dadka qaar ma haystaan saxaro badan oo gudahooda ku jirto, so that's why wax badan ma arki karaan. Ragga oo kale ma jeclo, sababta oo ah eerkaas faraha badanle waa very embarrassing. Waxa laga yaabaa dumarka bas inay waxooga uroroonaadaan ay sameeyaan. Gabar uurle is never good inay qaadato xulbad, malab, qare, timir, aloe vera, cuntooyinka basically caadada kugu ridi karo. Adoo uur la hadday caado kugu dhacdane, that's a big problem, so that's not good. So fadlan ha qaadanin, hal koob maalintii ka badanna ha qaadanin. Hal qaado oo qaadada briiska lagu cuno, qaada dhaxaadka ama qaadada roone, ka badan jeelkiisana ha qaadanin. Arrimaha kale oo ragga ay ugu darantaa waxay tahay, haddaa madax banaanta ha isku qaadanin. Aloe vera research ku samee, waxay kamid tahay cuntooyinka dareenka kor u kiciyo, weight lossna way leedahay. Marka haddaa madax banaantahay rag iyo haween, aloe vera ha badsanin, fadlan ha badsanin. Arrinka kale weight lossiga waay, aloe vera waxay u fiican tahay inay beerkay nadiifisaa. Dadka qaarkood beerkay ka jiran yihiin, ama fatty liver leeyihiin oo beerkay fat ku leeyihiin, ama waxay leeyihiin hormone overdose ama hormoonka too much ku ah. Marka caloosha nadiifine, beerkay nadiifine, kelyaha nadiifine, meelay nadiifineyna maleh. Cuntada shaqaalaha cuntada waay, aloe vera shaqaalada cuntada waay, waa si fiican ay ku nadiifine, maasha allah. Marka aloe vera ka warqaba dhaqtarkaaga, of course waa kala tashi kartaa, laakiin waa shay adiga aa independent u raadsan kartid, si madax banaana u raadsan kartaa, study aa ku samayn kartaa, waxtarkay jirkaaga u leedahay, xididadaada gudahooda ay u leedahay,
madama anaga dhan isku garabsano oon ka wada sheekaysano cuntada iyo waxtarkeeda. Alavera, fadlan u fiirsada. Haddii aad shaqaale tihiin, ayaamaha ay jirkiina wasaqda detoxka ka saarayso maalin labo saddex, fadlan break qaado ama adoo break leh ku aadi. Alavera waa muhiim, laakiin waxay ku fiican tahay in cuntooyin kale lagu qaato, keligeed ma aha. Dukaamada waaweyn oo kale waxaa kasoo gadan kartaa iyadoo juice ah ama gel juice ah, kaasa waxaa ka isticmaali kartaa hal koob ama hal qaado oo hal koob biyo ah subaxii, iska cabi kartaa habadsanin, maadaama sheyga oo wonderful yahay oo fiican yahay. Maaha adigani inaa ku agsuuxdid maaha, okay. Marka yes, inaa isdabiibnaan jecelnahay sheygii wax lagu sheegan inaan ku agsuuxnaan jecelnahay. Ani inta badan qoraala idii soo dhigaa ama waxtarkiisa aan idii soo qaadaa idii soo dhigaa, si bal adinkana aa istadigi u samaysiin ood u baadi doontaan sheygan waxtarkiisa. So wax walboon qaadanayno allaha noogu daro kheyr, allaha noogu daro dabiibkeena, walaalaha calciumka xagga lafaha janalkan ka buuxaan, dad badanaa ka buuxo oo jecel inay lafahooda tuutuusistaan amaba ay ka taxadiraan mustaqbalka inayn lafa xanuun ku dhicin. So alavero, alavero gel, alavero juice, it's good for you. Jirka meelow nadiifinayna male, maskax ahaa, wadna ahaa, calool ahaa, kelye ahaa, colon ahaa, liver ahaa, lungs ahaa, I mean you name it, ilaa iyo dhuuxa meelahay lafaha iska galaan. So that's why aniga alavero waxyaabaha isku dabiibay ay kamid tahay. Markuu dhakhaatiirta igu dhaheen dheefshiidka ku fariistay, you are done. What? I'm done. Yes, you are done. Laba sana saddex sana hada siin walaatidaa nasiib leeda. I mean, that was qaraan. Ilmo yariira ii joogo, waa qaraacmay, xanuunaadki iska soo daba socdaan, distareskii, macaankii, dhiikarkii, oh, waa ki ciwaaye. Inaad tukubay ku sigata sheekada. Marka alavera wuxuu ka mid ahay cuntooyinkii gobta ahaa ee rag ahaa ay soo garab istaagay annaga dhanna, maadaama asdabiibeena cuntana ilaahay daawo noogu diro oo garabkeena soo buuxsantaa rabnaa. Sax, sax, komanka sax badan aan ku arko, like badan ha la saarayaa. Marka isku dabiibtaana fadlan waxa loogu dulqaadanaa waa idiin sheegay, alavero hal qaada ka badan yant. Waa talyaani muxuu dhihi jiray yant nojeh. Asxaabta talyaaniga joogto cawaadi doonaa somaa, waana talyaani kaleex mataqaanida ay dhahaane. Marka saaxiibayaalo, alavera health benefitkeeda lama soo koobi karo. Inta yar oo sheekadeeda ay maaragta xoogaa ay iska janjeertana haloo dulqaato, which is adoo uur laha taabanin, adoo madax banaan iska ilaali sheekada, maaragta madaxa adoo xoqanaa mar dheexaa arkay keligaa meel soo fadhiyo dhahaayo bismillah, maanta waxba igu kacsan biri aan soomo. Way dhici kartaa definitely. Marka hadii xaaska kaa dheertahay xataa ama odaga kaa dheer yahay, tartiibtaada noqoya caadi iska dhig. Sheygan aan barano waqti badan study ku sameeya, alavera waa la heli karaa. Dadka qaar guryahooday ba taala, waxaa umaleyn dad badan inay leeyahay guriga gadaalay ku beeran tahay. Maasha allah, muringihiiba dad badan ay dhahay gurigeena ku beeran tahay, saytuunki dad badan ay dhahay gurigeena ku beeran tahay, maasha allah. Marka dhir badan oo guryaheena laga heli karo ayaa ma aragtay taalo, ani kolley iima beerno laakiin way ii taalaa, waa isticmaalaa. Dadka qaar guryaheeba ku quruxsadaanba oo koonayaashay guryaha ka dhigtaan. Aniga cabitaanka isticmaalaa, dukaanka ka gatana Holland & Barrett waaye, marka kaasaan ku qastaa. Laakiin let me tell you something, cabitaano badan waxaa jira markii laysku geeyo oo qaada qaada laga isticmaalo, smoothiga lagu darsado, inaba caadi maaha, maalinta oo dhan uunsi shidatid waaye, okay. Gabdhaha uurka leh caloosha ma marin karaa? I don't know about that. Ani caloosha ma marsanin, laakiin dadaa dhaheen caloosha hadii la mariyo libaxyada mis arkaysiin. Laakiin waxaa ku ogahayna afka laga qaadan karin, unless you want to abort your baby, which is bad. Idan ilaahay qof bini aadan ilmihiisina isku soo rido maaha, soo ilmaha isku soo ridinin, okay. Cuntooyinka la isku shiidanayo maxaa laga helaa? Walaalo badanaa ii soo dhigeen maamuwaano, hal isku shiitaad leedahay, maxaa isku shiidanaa, maxaase ka helaynaa? Okay, haddaa hal shay shiidatid, hal fitamiina ku jiro, I mean kabla fitamiin ku jiri karo, of course hal shay markii lasoo qaado inta fitamiin ku jirta waa aragteen. Laakiin marka intaasoo qudaara isku shiidatiin, intaasoo fitamiin helaysiin, walaalaha jecelina isnafaqeeyaan. Raali ahaada barnaamijyadii nafaqa.com gruubkiisa ka bixi jiro, aniga aan wadayo idii imaa jira ma jooga ayaantan, laakiin janalka idii taala, wax walba oo xagga aa uga sheekaysanaysiin aniga qaybtayda intaa idii jooga. Soo halayga raali ahaadaya walaalaha ugxaanta jecel inay kubcistaan.
waa isku darsan kartiin hal qaado iyo afakaadahaagi, salarigaagi, liima dhanaantaad waxaag isku shiidi kartaa. ilaahay daawo ha kuugu daro, muhiimadda waa dawada, ilaahayna ha noogu daro. aamiin dhaha aamiin ya rabbi. Okay, arrinka kale oo avocado quseeyo iyo aloe vera markii la isku daro waa inaad young noqon doontid. young means yaraan, piccolo bambina talyaaniga maanta uu kacayadan, inaad reer piccolo noqonaysid. I think kelmaddaasina piccolo tahay qof wax yar in laga wado, maanta baxraa ku jira. bambina I'm sure inay baby taaya talyaaniga. fadlan qora, wax allaala waxaa qaadanaysiin qora. I don't know waxaa ku diidan boogii qalin, laakiin iska qora, waayo markaa qoratiin way ogtihiin wixii idiin hagaagay. xer sare iyo howlaha maraakiibta waxaa ku noqoteen way ogtihiin, sax? soo wixii aa ku fiicnaateen se a u ogaataan qorta. aniga waa idin jeclahay dhammaantiin, meel walba adduunka ka joogtiin aada idin jeclahay. qof walba amuurtiisa ilaahaa garanaayo, ilaahaa og. soo waa adigii ilaahay, ilaahay ha kuu fududeeya. aniga ku leeyahay waxaana qoreysid xataa ma kala iloobeysid mustaqbalka, haddaa u baahatid, haddaa qof kula tali laheed, haddaa naftaada ku caawin laheed. maasha allah, heer sare waaye. qudaarta fareeshka ah naftirkeeda si fiican iskaga dhaqa. tobiga maanta ka hadli doona gruubka iswareysiga walaalaha waxaa qeyb kamid ah, waxaa ku jirto pesticide-ka. pesticide means waxaa lagu buufiyo qudaarta freshka, cayayaanka looga celiyo. marka qudaarta freshka fadlan si fiican iskaga dhaqa, ilaahay hanoo daaweeyo. ciladaha adduunkay kamid tahay inaan wax ka ogaanana ay tahay runtii. marka hadhow iska wareysan doonaa qaarkiin, hadda waqtiga idiin saamaxaayo, weli gruubka boosaa ka banaan, ilaa 100 ka banaana umaleyna. maantaan albaabkiisa furnay, laakiin gruubka gruub jiri jiro ahaa, waa gruubkii iswaansha, marka magacile loo bedelay, albaabkiisana waa furna walaalaha. soo dhawaada insha allah waxyaabaha uga sheekaysan doonaa waxaa kamid ah wixii waxtar nooleh ama wixii dhibaato nooleh oo xaal adduunye ah. intii kole markaas aa kaseena oo karaankeena oo ilaahay nagarad siiye. aniga aada idii jeclahay, fadlan iswaraabiya. geedkaas haddaan la waraabinin ma baxaayo, ubaxoo dhan ma baxay haddaan la waraabin, sax? saliid fiican oo nafaqo leh isku waraabiya. caanaha deeriga ama caanaha ka timaado xoolaha hadda idi dhibaayaan, caanaha geedka qaata sida almanka ama kokonootka qumbaha. okay, fruudyada aan ugu jeclo favoritekeyga waxaa kamid a pomegranate ama rumaan. fadlan dadka jecel inay soo dhiig celiyaan ama soo nafaqo celiyaan fruudkaas qaata as cabitaan maalin walba hal xabo ama hal koob ka caba. hurdadoo kale afkoos waxyaabaha jirka dejiya oo maskaxda dejiya kamid tahay. soo hurdo fiican hela maalin walba 8 saac 9 saac, iska seexda nasta. UK haddaad joogtaan soo dhawaada, asxaabta qaaliga diriska ya dukaanka waa my favorite dukaanka, wax badanaa laga helaa oo natural ah ama organic ah. marka aan is wareysano dhanka commonka soo gala. waa idin salaama dhammaantiin. haddaa ka hesheen barnaamijkan fadlan like siiya, means inaad jeceshihiin ogaha informationada wax tarka nooleh, kheyr Allah siiyo. dadka ajnabiga oo janalka soo galo ma fahmayaan, marka halaga yaabaa inay saaraan no ay iska baxaan, laakiin soomaalida walaalahayga aan jeclahay, asxaabteeda aan jeclahay, caruurteeda aan jeclahay, maasha allah laaga saartiin. fadlan duceeya, waa duceysiin, waa ogahay janalka waxaa fadhisiin commonka, waana duceyseen. ducadaas allaha noo aqbalo dhammaan, allaha noo aqbalo. barnaamijkan waa barnaamijkii caafimaadka, insha allah xoog waxaan saarayaa inaa cuntooyinka waxtarka jirka uleh aa idii soo celiyo. waxaa aad u xiiseysiin waa ogahay cuntooyinka nafaqada xambaarsan ama vitaminska leh, ayna waxa favoritkiina waa ogahay. markaan soo geliyo maasha allah waa isku habar wacatiin, liketan waa saartiin, marka subscribe samey haddaa nagu cusubtiin. aada idii salaamaya maanta iyo maalin walba, meel walba adduunka ka joogtaan. insha allahu khayr, waxaa isku ognahay caafimaad. aada idii salaamayaa. aloe vera juice daawo allah idinku daro. insha allahu khayr asxaabee, like-ta hala saaro as usual. insha allahu khayr, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.